السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإن سلامي دمان أصحاب تيدا ملك ستود دونيز كجوكتان سودو هذا ما انتو حايدين كيني مو في مرق هذا يقول عصب تهي فضلا سبسكرايب يسار دات كور نول جوغا دات تهينا نغسو ديسه ما نول بنغسو ديسه يدين ده هاي إن عدينا عمالينا وحا كليتو والله هاي أصعب سبسكرايب كي صارتي ما شاء الله وايدين كي ما هاد علينا صوت هذا يعني ليه هاي ما أنت مو في مرقية كشنت قذيني ما شاء الله سانا أكر سنني سا أكر سنة هذا ربتي دينا إلى دعوة فيديو قد ما يسو حتى كي هشان اللي كي صار وايدين كي ما هاد علينا سا أكر سنة هاي هاد يلي لو ذاك دونا هدو إلهي إدمو saaragtan waxa meesha ay ugu diyaarsan baaquliga ku shuban aan ku qasan lahaa burka ama muufadeena ku qasaneenay aan been ku sheegay nuskiili iyo barcamal axas inta qiyaas ahaan is leeyahay aan meesha ku shubtay adiga waxaad rabtaa qasa kartaa waa basa kartaa waa yareysa kartaa قف الباء سايسكا لجوسكا ما شاء الله دنا عم كدرينا عجين عجين صومالي نقول دم بيسا أمالينا أتاكس عجين أو كدر سنينا قاعدة قمير إيه ما شاء الله عسبا كدر سنينا أيضا ندوي لا يدمو سكريرنا كدر سنينا أبنين iyo hal xabo ukun eh intaana isku soo qaseynaa si fiican isku soo qasi doonaa insha allah marka soo qasana isku soo masha allah marka waa soo qaseynaa waa isku soo noqoneynaa saana u soo qastay سو جدا قاد لانا نكتوسا ما أتكو جلع أو بي بي إهنا ما أهن هادا أذيك دكت مفاديك كانو قني فحافي عنا جلع سنتا هاي بي زائد ناس إهن أذيك ني إهن وصوت دبولينا إن شاء الله لنا عكلا أهدينا قدارتين كلا سكسو كرسانينا دو إلا إدمو meesha waxaan ugu diyaarsan hilib shan xabo barade ah oo qolofka bisaa kasoo fiiqay yaanyo saddex xabo ah iyo baamiyo intaana isku karinaa intaas markay isku kay dhex galaan duu ilaahay idmo baradheena kale iyo kaarootkeena ku darsan kaarootkeena ku darso doonaa haddana digsiga saaraneena saliid ku shubaneena بس شاكو شبنينا هدنا بس شانو سو كلو لاني سو اسكسو نقنينا ساني نو نقطي هدنا حاكو درسنينا هلب كينا كينا هدو درسنينا baradhada iyo baamiyahan aan ku darsaneynaa insha allah هادانا يايدا كسود درسانينا هلا هانا اسكسو دبولينا مركا ان شاء الله واسكسو نقضونا دول كاسو سارانينا
saana ii noqotay baradhada waa soo jajabiyey saasay lafta iska gashay waxaan ku darsan doonaa baradhadeeni kaarootka kaloo noo jajarnaa inta hadaa ku darsano insha allah waa dabooli doonaa inta markaa isku shubanno aan daboolan doonaa aan is dhex gelinaynaa jumbo waaye xabadaas jumbaha ku darsan doonaa insha allah haddana waxaan ku darsanaynaa kabsar caleenteeni kabsar caleen itoona soo tuntay qaadada la dhex gelinaa ma jirto iyadana hadday igu cusub tahay fadlan subscribe-ka noo saar lacag ma ahan meesha guduudan la iska taabo waa soo dabooleynaa waa isku soo laabaneynaa halkana baradhada iyadana waa tijaabineynaa inay noo bislaatay hadday noo bislaatay baradhada diyaar waaye wax laga sheegayaaba jiri hala dejiye lee noqohee marka sushi brown ku darsanaynaa diyaar waa baradhada inay noo kala jabto ujeedeen salcadaa ku darsanaa qof walba jooskiisa saa yaqaano qofkii rabo basashuu rabo ku darsahaa gaduud cadaan in qeybta cadaanka maanta soo aaday maasha allah diyaaree noo tahay gaaskaa ka daminaynaa dhinaca kalena waa aadaynaa insha allah muufadiya soo fiirinaynaa inay noo qamiirtii in kaleeto waa ka baxna maraqeena diyaar waaye saanay noogu faxday maraq muufadi maasha allah burjikee ka shidan tahay dabaa la saaraa maahanohe muufaa dubaa iyo gaasa is saaraa mis anfaceeso saanay xabad kasta noo noqonaya usoo dhiganaynaa insha allah ilaa dhammaadka isku soo laaba doonaa laakiin saddexda xabo u horeyso aydin tusaa qaabka u samaysanayo muufaa dubana dhuxul lama huraan waaye dadkii yaqaana waa yaqaanaan dadkii aqoonina ha iskartaan saasay noogu gudgaduudanaya aa ka soo saaranaynaa maasha allah diyaar waaye saddexda xabo ugu horeysa lee ka rabay saana usoo diya saanay noo noqotay maasha allah maraqii basbaaskii mooskii muufadii wixii dhan way isku soo dhameenay umowle u dhiman soo dhawaada hadday igu cusub tahay subscribe ii saar haddii aa hor noola joogtana naga soo dhisahe waa idinkaga mahad celinaa commentiyadiina quruxda badan ee dhiirigelinta leh waa channelka mushtaq cadee channel
oo idinku macsalaameyneyso. Salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaaw shargareyntana xaggiina waaye. Maasha Allah, kusoo dhawaada muufa iyo maraqeeda. Intaa fiidiyowkan xiga ku kulmi doono. Macasalaamo.